xildhibaan axmed cabdikijaandhe iyo axmed faarax adare guddoomiye axmed faarax adare intii dan xurkaha bay yidhaahdeen wax lagu sii daro weynina ma harsana arrintu intaasay ahayd shalayto markii axmed ibraahim uu halkan yimi maxamed ibraahim uu halkan yimi rag dooro guddidaa baa joogay anigu waan joogay faysal wuu joogay caaqilka wuu joogay naasir axmed cadare wuu joogay inteeda midna lama hadal halasu bal soo weydiiyo u qof keliya oo intaad u tagtay jiray lacagtaiga qabo oo kaa didi ma jira baldheha qof keli uu la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro annagaa dembigaa qaadanayna arrin uu kusoo talagalay bay ahayd gaadhiga dibadduu kaga soo degay idinkii qaarkiin baa la socday gaadhi dhan oo wariyaalu watay dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay mar baa albaabuu istaagay waa lagu sawiray lacag buu gacanta ku qabtay waa lagu sawiray wuu la baxay simbal intaasun bay ahayd marka mushkilad ma leh xisbiga kulbiya kaca kufka waa yaqaanaa wuu kufaa laakiin wuu kacaa kiciduuse ku dambeeya intuu kufoo dhulka iskama sii yaallo waa horay waxaan hadda xisbiga usoo mareeno waa marar badan bay ahaydoo waaban la yabnay imanka markaanu shir bilaa buuqa arkuweyne waxaan maxay idinka si ah in wax naga khaldiyin baan u qaadanaa laakiin markuu shirku buuq leeyahay dad wax wadaleho wax wada doonaya wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu da dareennaa qodobka kalaan ka hadlaya waxa weeye eetaa ku kabayaa waxaanu jecel lahay shirku waa xasaasi meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo wax badan baa u baahan inaan la taataaban wax badan baa u baahan inaan la mudmudin cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin aan guddidan ahayn arrimaha musharaxiinta iyo arrimaha shirkaba in guddidanun ay si ofishala ugu hadli karto afka xisbiga ama wixii kale arrimaha xisbiga ku saabsan deecid baa u xil saaran anagu uma xil saarnin intaasaan ku darayaa idinkuna dee haddaad tihiin qoladii media iyo saxaafadda isgaarsiinta aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayna runtii laakiin naga ilaaliya in aad meelaha dee dad kale oo aan guddidan ahayn raaraasataan oo aad arrimaha shirka wax ka weydiisaan idinkana idinma qurux badna annagana nooma qurux badna marka had iyo jeerna arrinta telefoonka naga daayo halkaan aan joogna nagu kaalaya ilaahay ka dhigo aad iyo aad baa mahadsantahay ilaahay imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudiyaa buuxiyey yaan buuxin yaa wax ka dhiman yihiin yaana yay ka dhiman yihiin dabeed waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudii buuxin haddii la helo ya maxaad jiri lixda de markaan ku talagalo baanu sheegayna hadda de diyaar uma yihiin aanu sheegno hadda diyaar uma yihiin waayo musharaxiinta laftooda laga yaabaa dee qaarkood inay isu tanaasulaan oo qaarkood ay howlaa fudayaan baa laga yaabaa marka hadda arrimaha kama hadlayno ma jiro shuruudo kale waa kuwii hore kuwii hore inay buuxiyeen baanu eegaynaa ku eegaynaa dhugmatiyadoodii muwaafaqsan yihiin kuwii hore waa intaa